السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اصحابي سودا وهذا وولاشي شمس محميرو اذا لكم سودا وهذا جنال كينين والعاشقين بيور ان كوكين ادونك ميل بعد على ديسك جوكتان وحايدين لي اصحابي اي فرح سناده عافي ماد الله يديسيو انت حنوسن الله يعافي انت عافي ماد قبطن الله يعافي ماد كودا وسياديو دمانتي رنتي كما دالا اصحابي نايدين دهو ادي هذا وما سنتين جزاكم الله خير ابايوينكم مروا بي شير غري وحايدين لي دمانتي وايدين جعل هايدين كنا سيدو كلا الله يدين حفظو سو دواد اصحابي سدا عيوان كرب كسو ارتين مانتا مخاينو ودا مانتا مخاينو ودا سيربكي ان سو غلي هبين وري in aqibti sakalati idin la sheer gareeyay kaas wuxuu ka sameysanaa ubax kan wuxuu ka sameysanayaa dacar masha Allah tabaarakala wa ogna waxyaabaha ka sameysan dacarta iyo qudaarta masha Allah tabaarakala wajigi aad iyo aad aad ugu fiican yihiin in maadaama aan mar walba aan ka hadlay waxyaabaha ee natural ka ee wajiga u fiican inaad maxallahay marsitin masha Allah tabaarakala hadana waxaan jeclaa wax walba idin la sheer gareeyay inay ahaadaan wax mar walba ay ku jiraan waxyaabaha natural ka somaha dhamaantii maxay idin leeyahay jazaakum walaa qeyrumti kama daalay mar walba uma umalay inay idin dhaho adi ada umad santihin en kaas wuxuu ka sameysanaa ubax kan wuxuu ka sameysan yahay waa dacar waa isku mid labada qofood en wajiga qofka saliida kale iyo qofkan saliida kale labada booy marsan karaan maanta waxaan jecelaystay inaan kaas idin la share gareeyo sidoo kale waxaan rabaa inaan idin la share gareeyo qamaarada en aan soo geliyay sawirka aan ku soo aragteen en hadda ka hor tarxadaan soo geliyay abaayoyin ay soo weydiyeen qamaar yar yar waxa jiraan tarxada laga hoos qaato en qaasatan gabdhaha hoosha qabanaayo kale ta markay ka furunta qamaarka qoorti iyo dhagaha waxas laga ma arkaayo masha Allah tabaarakala aad ay u asturantahay masha Allah waye waa qamaar yar yar oo laga hoos qaadanayo sheeladaha ama tarxada qof walba sidoo u yaqaano ana sheelada dhigi jiray laakiin hadda tarxad masha Allah adi aad uma sintiin asxaabey waxaan jecelahay maanta inaan idin la share gareeyo waxa wajiga marinaayo ma wado en maanta waxaan rabaa inaan idin tuso en siropkaas iyo qamaarada sirarka ay yimaadeen sidoo kale inaad ka faa'iideysataan dhamaantiin waa iga soo dalban kartaan meelba aad joogtiin waalidiin kugu keenaya siropkii hore wuu dhamaaday abaayooyinka instagramka igala soo xiriiray iga soo dalbaday dhamaantiin waxay idin leeyahay jazaakum allah khair aad iyo aad u mahadsantiin abaayooyin badan ay iga soo dalbadeen wuuna dhamaaday already kana wax yaraa ka yaala insha allah waxaan rajaynayaa abaayooyinku baahan inay soo dalban karaan meelba aad joogtiin waa lagugu keenayaa gurigaaga xafiiskaaga goobtaada shaqada waxay doontaba aatay diyaar waxa waa inaan ku keeno meel baad joogtid insha Allah dhamaantiin waxa idin leeyahay meel baad joogtaan ii faraxsanaada farxadda waa shay muhiim ah asxaabey fadlan hadii aad tahay qof igu cusub subscribe ku saaro gambaleelka furo si aad ula socotid fiidiyowyada aan soo gelinayo adigana wax kaaga faa'iido ana wax iiga faa'iidid maaha ani kaligeen wax iiga faa'iiday soomaaha idinkan wax badan ay idinka faa'iido runtii wallahi alcadiim wax badan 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 ay idinka faa'iiday dhamaantiin waxa idin leeyahay soo dhawaada hadii aad jeceshay inaad ogaatid sirbka siduu u egyahay dhameysa fiidiyowga ilaa ay dhamaadka intaasna waa balanteena mar walba waxaan jecelahay inaan idin soo xasuusiyo waa ogaa inaad fiidiyowyada dhameysanaysiin dhamaantiin waxa idin leeyahay gacmo furan ku soo dhawaada daawasho wacan fiidiyowga siduu u egyahay dhameysa fiidiyowga bilaaw ilaa iyo dhamaad jazaakumullaah khair masha Allah tabaarakallaah saxaabay sirifka kale to waa kana saas uu egyahay asagana waa isku dhaladii kartoonkii ka kala duwan yihiin ee ku kala duwan yihiin kalarka iyo waxyaabaha ay ka sameysan yihiin laakiin nafsu dhaladii waaye waa kana saas markaan dhaho inta wuxuu ka sameysan yahay waa dacar masha Allah tabaarakallaah magaciisana idin kugu soo dhaweynayaa waa kaasa screenshot ka qaata google gareeyaa waan arkaysiin wuxuu soro iyo wuxuu gudo malaha maheen wuxuu dhigi jiray masha Allah tabaarakallaah waa furaya kartoonka waa idin tusayaa dhexdiisa waa sida kiyo kaleeto nafsu dhaladii waaye masha Allah tabaarakala waa kaasa waa ujeediina umaleynayaa masha Allah tabaarakala saas uu egyahay wuxuu ka sameysan yahay dacarkan maadaama kii hore uu ka sameysnaa rooskan wuxuu ka sameysan yahay waa dacar masha Allah tabaarakala qofka saliida leh iyo qofka aan saliida lahayn labadaba way isticmaali karaan waa sida kii hore kale masha Allah tabaarakala kan ma raba inaan furo laakiin waa nafsu shay sidoo kale tu waa qalaal hadii aad marsatid waa ku bixi kartaa asagoo ku marsan yahay waa bixi kartaa magaalada waa aadi kartaa meesha rabto waa aadi kartaa wax ku iscaaj garaynaya ama ku dhibaaya ama wajigaaga saan effect u keenaya maaha masha Allah tabaarakala waa kaasa isla dhaladii ku jiraa wuxuu ku duwan yahay waxay ka sameysan yihiin kaas maadaama ubaxaha kan wuxuu ka sameysan yahay waa dacar masha Allah tabaarakallah aad iyo aad ku anfacaya abaay hadii aad qaadatid waxaan sugeynaa abaayooyinka qaatay feedback gooda masha Allah tabaarakallah inay feedback fiican naga soo siiyaan dhamaantiin waxay idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin gabdhaha sida wacan iga soo dalbaday instagramka iga soo xiriir dhamaantiin waxay idin leeyahay jazaakumullaah khair soo dhawaada asxaabey waa ujeediin waa kaasa masha Allah tabaarakallah qof walba meeshu jooga loogu keenayaa waxaa keenaysaa nuur lacaashiqiin kii ubaxa wuu dhamaaday kana yaalo wax yaraa ka yaalo kana insha allah waxaa rajaynayaa abaayooyinka u baahan ee daneynaya inay soo dalban doonaan insha allah weliba meel alle imeesha joogtid lagugu keenayo asxaabay soo dhawaada masha allah tabaarakallah
runtii kama daala inaa idin dhah aadi aad u maadsantiin sida wacan ay la socotaan commentiyo qurux badan maalin walba isoo gaara jazaakum allah khair abaayooyinka mar walba ii sheer gareeyeen waxaan leeyahay jazaakum allah khair idinkan aadi aad u maadsantiin soo dhawaada asxaabay waa kaasaa saas uu egyaa kartoonkaas qurux badan uu ku jiraa maasha allah saas markaan dhaho waa kaasaa kartoonka haddaan dhaho idiin soo dhaweynaa ma aqrin kartiin laakiin magac intaa qaadatid googlan kara insha allah waa ogaan doontaa markaas wixii uu taraayo anigu waa ku sharaxaya laakiin si fiican aa usii ogaanaysaa qanaacada waa shay muhiima maho mar walba waxaan jecelahay inaa iga qanacdiin idin qanciso maha maasha allah tabaaraka laakiin wixii raa ka yaalo haddii aa soo dalbanaysid waa helaysaa weliba adigoo meeshaada joogtid aa lagugu keenayaa sidoo kale asxaabay sida ciwaanka kore kusoo aragteen maanta waxaan rabaa inaa idinla qaybsado qamaaro yaryar oo laga hoos qaadanayo markii aad tarxadda xiranaysid ama sheelada qof walba siduu u yaqaano qamaarada yare laga hoos xiranayo ee qoortaada aanan la arkaynin haddii aa qamaar wootid qoortaada lama arkaayo waxaan rabaa inaa idinla sheer gareeyo hadda kahor waxaa u maleya inaa video aa uga hadlaa turaaxado cusub oo ii imaadeen anoo ka hadlaa inaan dhahay way jiraan hadda laakiin way yaalaan insha allah nuur alcaashiqiin asagana ka helaysiin daawasho waxaan asxaabay markale asxaabay qamaarada idin sheegaayo waa kuwaana saas uu egyihiin waxaa ka hoos qaadanaysaa maxaa ldhahay tarxadda ama qamaarka markaa xiratid qoortaada lama arkaayo caadi aa kor qaadanaysa haddii aa rabtid xitaa dhinac biinka ku qabsan kartaa qoortaada lama arkaayo maasha allah tabaarakalla bacdaasay ku jiraan kulligood waa wada madow maadaama dalabku u batay madow waxa la keenay waa madow intaasaa ka taalo abaayooyin badan ay iga soo dalbadeen oo idhaheen madow waa rabnaa maadaama madowga shay walba lagu qaadanayo qamaarka kalar kasta uu ku yahay haddii madow aa hoosta ka xirantahay waxba maaha madow waa ku qaadan kartaa laakiin kalar kalar markuu yahay waxay ku qasbanaanaysaa inaad loonkiisa u raadisid ama kalarkiisa u raadiso maha waa kanaa xabadaana idin tusaa insha allah sawiran oo idin soo saari doona haddii ilaahay yiraah waa kaasaa saas uu egyahay maasha allah tabaarakallah qoortaada lama arkaayo hoosta qamaarkaa ka qaadanaysaa waxaa ratida ku qaadanaysaa adi muhiimadu waxay tahay inaan qoortaada iyo dhegahaaga laarkin maadaama ay gabdhaha qaarkood qamaarada ay qaadanayaan ay khafiif yihiin ama gabdhaha xafiisyada ka shaqeeyo kaleeto xarakaad markii loo xiranayo biin inta lagu qabanayo qoortaada banaanka markaa oolaysa lagaamana arkaayo maasha allah tabaarakallah waa kaasaa sa ujeediin laastiigu inta ka leeyahay xitaa madaxaaga haddii dadka aad tahay taakada weyn xiranayo xitaa kuma dhibaayo laastiiggaasaa ku jirso umajeediin maasha allah tabaarakallah abaayooyinka isoo weydiiyey markaas videogaas aan soo dhigaa commentiga laigu soo weydiiya lagu dhahay qamaaradaas aaway xijaabadaas yararka aaway markaas maanan haynin laakiin haddeertaan way yimaadeen waa kana maasha allah tabaarakallah waa kaasaa wujiid maayso umajeedid qof walba xiran karo waa free size maasha allah tabaarakallah waa kaasaa waxaan rajeynayaa abaayooyinka u baahan inay isoo dalban doonaan waa kaasaa saas uu egyaa maasha allah tabaarakallah qamaarka hoosta waa gashanaysaa qamaarka waa xirinaysaa inta qoortaada lagaama arkaa iyo dhegahaaga lagaama arkaa gadaala u sikinaysa waa laastiig ilaa inta daa geysatid qamaarkaaga sidaa doontaa u xiran kartaa maasha allah tabaarakallah waay dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada gacmo furan kusoo dhawaada nuur alcaashiqiin aa ka helaysiin asagana waa sidoo kaleeto waa lagugu keenayaa meeshaa joogtida lagugu keenayaa maasha allah tabaarakallah soo dhadhawaada asxaabee waa kaasaa maasha allah tabaarakallah waana madow kalarada aan hayo dhan waa wada madow intaasaaba ka taalaba hadda already way dhammaadeen alaabta kamida ku jiray maasha allah tabaarakallah intaasaa ka taalo kulligiisna waa madow waana qiimo maasha allah tabaarakallah aadi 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 ku cajabin doono ku qancin doono aadan ka walwalayn qiimihiisa meeqaba aha ka walwalin insha allah waa wax yaroo iska basiida soo dhawaada asxaabay dhammaantiin waxaan jecelaha mar walba inaa idinla sheer gareeyo wixii aa u baahantiin gabdhihii isoo weydiiyey waa diyaar hadda nuur alcaashiqiin waa ka helaysiin yaa lagaa dhamaysan abaayo maasha allah tabaarakallah dhammaantiin aadi aad u maadsantihiin meel baa joogtaana waxaa idin leeyahay mar walba iska faraxsanaada farxadda waa shay muhiima nolosha farxadda wax ka muhiimsan wallaahi ma jiraan haddii aa mar walba faraxsanta wax kaa maqan malaha soo maha ilaahay haddaa ku xiran tahay oo faraxsan tahay maasha allah tabaarakallah kaamilaa tahay dhammaantiin waxaa idin leeyahay faraxsanaada inta xanuunsan ilaahay caafiyo inta caafimaadka qabtan ilaahay caafimaadka u siyaadiyo meel walba aad joogtaan adduunka dacladiisa waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada asxaabta hore ila joogtay asxaabta soo socoto asxaabta cusub waxaa leh dhammaantiin aadi aada u maadsantihiin haddii aad tahay qof igu cusub fadlan subscribe saaro gambaleelka furo si aad ula socotid fiidooyada aan soo gelinaayo aan wax kaaga faa'iida ana aa wax iiga faa'iidid ani kaliga wax liigama faa'iidaayo ma fahanteen mar walba idiin sheega ani kaliga wax liigama faa'iidaayo dhammaanteen waxbaa iska faa'iidnaa soo maha runtii wax badanaa idinka faa'iiday aniga maasha allah tabaarakallah dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa walaashin shamis maxamiro idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu